Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa mar kale ka hadashay dagaalka xoogan ee kula jirta maamulka TPLF kaas oo maraya meel xasaasi ah iyadoo ay fashilmeen dadaalada lagu doonayo in lagu dhaxdhaxaadiyo labada dhinac. Wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Axmed Shide oo arrintaas ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada militariga Itoobiya ay sida ugu dhaqsiyaha badan soo gabagabeyn doonaan dagaalka ay kula jiraan gobolka Tigrayga. Wasiir Axmed Shide oo ayaa ku adkaystay in dagaalka xukuumadda Abiy ay ku qaaday maamulka Tigrayga uu yahay mid sharciya maadaama ay madaxda TPLF ay ka baxeen haindaabka dowladnimo. Wasiirka oo wareysiisiiye wakaaladda France 24 ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka xilligan ka socda gobolka Tigray uu yahay mid xukuumaddiisu ku soo celinayso amarka iyo kala dambaynta. Wasiir Axmed Shide ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay xasuuq ay maamulka TPLF ka geysteen magaalada Maykadeere, midkaasi oo ay ku layeen boqolaal qof oo rayida, sidoo kalena waxa uu eedeemay la xiriira tacadiyo dhanka bini'aadanka u soo jeediyay ciidamada Tigrayga, waxaana sheegay inay si nadaax darro ula dhaqmeen dadka gobolkaasi ku nool. Inkastoo ay adag tahay in la xaqiijiyo xilliga tacadiyadu u dhacay gobolka Tigrayga uu dagaalku intuu socday, ayaa haddana waxaa soo baxaya xasuuqyo badan oo ka dhacay gudaha gobolkaasi, iyadoo laba dhinac ay ku dagaalamayo gobolkaasi ay geysteen rabshado badan. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Tigray ayaa xaaladiisu ka sii daraysa. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa sheegtay inay qabsanayso caasimada maamulkaasi, isla markaana sharciga horkeynaysa madaxda TPLF, taasi oo ay ka biyadeeday madaxda maamulkaasi.